siin haya xildhibaanada sharafta leh iyo inta ay quseyso inaan joogno aniga xildhibaano kale meeshii lagu ballamay teendhadii lagu ballamay ilaa haddana waxaan aragnaa dadka joogaa inaysan tiro badnayn waxaan markaa u soo jeedinayaa in oo aan ka codsanaynaa inay xildhibaanadu yimaadaan si hawshiina noogu qabsoonto waxaan kaloo ciidamada amniga ka codsanaynaa inay dariiqyada sahlaan oo xildhibaanada socda iyo baabuurtooda loo sahlo inay soo gaaraan teendhada oo dad badan baan maqalnay jidka laga celiyey waa jidadku hadda waa la furay baa la yidhi waana codsannay ha loo soo fududeeyo xildhibaanada gudanhaya waajibaadkooda waa mahadsantihiin inta maqlaysa iyo inta kaleba waa ka sidaasa xaajadu ku socotaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu idinkuan raxiim sida uu guddoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka uu sheegay waxaan joognaa howlkii doorashada ay ka dhici lahayd waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego in xildhibaanada intooda badan ay hadda soo galgalayaan inta dhimanna waxaan leynahay ha yimaadaano sida qorshaha ahaa oo aan iskajuwalkii aan degsanay weli waa ku soconnaa doorashada waa dhacaysaa maanta xildhibaanadana waxaan hay-adaha amniga ka codsanaynaa inay u fududeeyaan inay soo gaaraan meesha doorashada ay ka dhacayso si aan doorashadii u dardargelino waa ognahay waqtigii xoogaa yaroo dibudhac saacado ayaa dibudhac ayaa jiro laakiin waxaan rabnaa doorashada ilaa yacnii afur kana maanta xildhibaanada caawa inta halkan ayay ku leeyihiin haddii ay dhacdo in doorashada lagu daaho wixii kaleeto oo tasiilaada oo aan fududayn karnana waa fududaynaynaa waxaana naga go-an in doorashadu ay maanta halkan ka qabsanto insha allahu tacaala xildhibaanadana ay soo galaan si uusan waqtigu dibudhac noogu imaanin oo aan isla maantaba ilaa galabta ilaa iyo cawada ugu dambayn aan doorashadan usoo gabagabayno ay noqoto golaha inuu yeesho guddoonkii golaha shacabka waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.